dhaqaatiir iyo macallimiin wax ka dhigayay jaamacad ku taala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa shaqo ka fariisii lagu sameeyay kadib markii ay ku biireen urur la magacbaxay As-Saaciduuna Bilxaq oo sheegay in ay toobada ku soo hagi doonaan Soomaalida inteeda kale. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani ayaa warbixintaasi maalmihii ugu dambeeyay isha ku hayay isla markaasina inuu soo koobaya. Ururka As-Saaciduuna Bilxaq oo dhowaan soo shacbaxay isla markaana hadda ku fiday qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya isla markaana qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ay ku biireen ayaa lagu soo waramayaa in mid ka mid ah jaamacadaha ku yaal magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya macallimiin iyo waliba dhaqaatiir ka howlgalaysay jaamacaddaasi ay ku biireen. Hoggaanka ugu sareeya jaamacaddaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in baraha bulshada ay isku soo sheegeen shakhsiyaadka ku biiray ururka dhowaan soo shacbaxay ee As-Saaciduuna Bilxaq isla markaana iyaguna ay garwaaqsadeen in ay ka eryaan shaqadooda. Waxa uuna sidoo kale sheegay in iyaga sharafta ardada weliba jaamacadda ay ilaalinayaan isla markaana jaamacadda aysan lahayn urur gooni ah. Waxa uuna sidoo kale sheegay in jaamacadda ay wada siman yihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed isla markaana aysan quseynin dana gaar ah shakhsiyaad ka leh dalka Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay eedeen noocaan ah loo jeediyo dhaqaatiir iyo weliba macallimiin wax ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha dalka ku yaal, iyadoona macallimiintan iyo dhaqaatiirtan lagu eedeeyay in si rasmi ah baraha bulshada ay ku shaaciyeen in ay ku biireen kooxda As-Saaciduuna Bilxaq ee dhowaan ka soo shaacbaxday dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Africa Cable, Johar.